Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aniga oo ku hadlayo magaca hay'adda HARO, Humanitarian African Relief Organization, waxaan maanta rabaa inaan u diro baaq ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta oo ay joogto, ha ahaato North America ama Africa ama Asia ama Europe. Walaalayaal, in loo istaago masiibadii ku habsatay dadkii Soomaaliya oo runtii ka naxisay adduunka oo dhan, kana murujisay ay hooyooyinkiina la ooyeen ee caruurtuna ay la gumaaday. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno, in la garab istaago, laguna garab istaago hay-adda HARO, Humanitarian African Relief Organization. Annaga oo ah guddiga hay-adda HARO, waxaan ahay guddoomiyaha hay-adda HARO, waxaan runtii diyaarinay barnaamijyo aad iyo aad u qiimo badan oo si degdeg ah aynu u doonayno inaan wax ugu qabanno dadkii ku dhibaataysnaa ee waddankii Soomaaliya oo bamki iyo masiibada ku habsatay. Marka dadkaasi run ahaantii waa wax lala ilmeeyo, waxaanan laga gaabsanayn weeyaan. Haddana waxaan doonaynaa oo aana diyaarinay aan u furnay GoFund. Waxaa sidoo kale lacag lagu bixin karaa Paypalka. Waxaa sidoo kale lacag lagu bixin karaa hay-adda websitekeeda harousa.org. Walaalayaal, yaan loo kala harin waxa laga qabto arrintaas. Waxaa weyna cilna uma qodno, cidna uma maqno. Haddii aynu nahay dadka Soomaaliyeed oo codka aan ku hadlayay fahmayo, ikhwaani fillaah, runtii aanu istaagno arrintan. Dhibaato ayaa dadkeena ku habsatay, mana aha wax laga gaabiyo. Runtii baaqas ayaan u dirayaa culimada diinka, professionalka, dadka Soomaaliya, businessman, qof kasta oo arrintan khusayso ka xanuunsanayo. Waxaan doonaynaa runtii in arrintan wax laga qabto. Wa jazaakumullahu khayr. Wasalaam. Ali waa mahadsan yahay guddoomiyaha hay-adda HARO. Jazaakumullahu khayr. Ikhwaani, aniga waxaa leeyahay Bashiir, waxaan ka mid ahay walaalaha tiimka hay-adda HARO, Humanitarian African Relief Organization. Waxaan runtii halkan baaq aada u xoog badan u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan doonaynaa walaalayaal oo ugu yeeraynaa dadka in aan la gurmanno oo caawino dadkii ku waxyooloobay dhibaatadii bamkii ka dhacay Muqdisho oo aada ka wada dareersantii. Runtii walaalayaal, waxaa dhintay boqolaal dada, boqolaal waa dhaawac, caruur, dumar, dad waayeela, dad wax masaakiin waxba dhimin. Waxaad ka soo qaadaa walaal, walaalkayga fiirsanaya cajiladaanow, dadkaas inay ilmahaaga kale yihiin, waalidkaa yihiin, walaalkaa yihiin, maxaad dareemi lahayd runtii? Runtii maanta maahan maalin la kala haro. Waxaan u baahannahay dhammaanteen inaanu ka qayb qaadano gurmadka ay hay-adda HARO u samaynayso walaalahaas. Waxaad wax ku soo diri kartaan waddooyin badan. Waxaad boqon kartaan hay-adda websitekeeda HARO, Humanitarian African Relief Organization. Waxaad wax ku soo diri kartaan akoonka hay-adda oo asagana aad ka arki doontaan videoga. Waxaad wax ku soo diri kartaan wixii caawimaada xawaaladaha kala duwan ku yaala magaalada Minneapolis. Hay-adda waxay ku taalaa magaalada Minneapolis, halkaas ku soo hagaaji kadhaan. Waxaad geli kartaa runtii oo macluumaad iyo war badan ka heli kartaan hay-adda websitekeeda oo ah www.harousa.org. marka walaalaha dhammaan, qof kasta oo dhegaysta cajiladan, waxaan ka codsanaynaa wax allaale wuxuu heli karo inuu ku caawiyo dadka walaalihiisa oo dhibaatada xaqdarada ay ku dhacday. Aada baan u mahadsan tihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa executive directorka hay-adda, Sheikh Yuusuf. Jazaakumullah khayr. Bismillah, alxamdulillah, wathanaa wallah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah wacalaa alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa mahadsan tihiin shaqaal xaaji oo ah guddoomiyaha ama presidentaha hay-adda HARO, iyo al-akh Sheikh Bashiir oo ah secretary-ga hay-adda HARO. Aniga magacii waxaa la yiraahdaa Yuusuf Cabdi Cabdille, waxaan ahay executive directorka hay-adda HARO. Run ahaantii waxaan marka koowaad jeclaan lahaa in aan halkan uga dirno tacsiyo dadkii ku geeriyooday iyo reerahoodii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeen, kuwa dhaawaca ah, dhaawacyada kala duwan qabana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu caafimaad degdeg ah uu siiyo oo boogtooda si degdeg ah alla subxaana wa tacaala ugu dhayo. Kuwa maqan oo lala yahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arrinkooda uu soo fududeeyo
maanta waxaan maqlahayay gabar laga soo saaray rabalka ama meesha uu bildhinku ku dhacay oo maxaan ku iraahday nool ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaan inuu sabri iyo iimaan siiyo inta ehel ah wax uu ku gaaray arrintayada ah waan u tacsiyeynaynaa haddaan nahay bahda hay-adda HARO intaas kadib walaalayaal walaalihii igu horreeyey guddoomiyaha hay-adda iyo sekretariga baa horay u sheegay runtii musiibadan waa musiibo aada u weyn oo mujtamaca soomaaliyeed ku xabsatay oo iyadoo kale baaxaddeeda iyo dhibka ay geysatay xagga dhimashada iyo dhaawaca iyo meesha dadka la beegsadayba wax horay u dhacay ma aysan ahayn waa wax aad iyo aad noogu cusub aad iyo aadna loola fajaco annagana waajibkeenna wuxuu yahay in aan walaalaheen u gurmanno gaar ahaan in aan dadkii wax kasoo gaareen hadday noqon lahayd dhaawac hadday noqon lahayd dhimasho reerihii laga dhintay hadday noqon lahayd burbur hantiyaad iyo wixii ku yimid inaan u gargaarno oon si degdeg ah aan ugu gurmano waana maantoo kale maalinta runtii u baahan in laysu gurmado sidaa darteed hay-adda HARO waxay u sameysay account gooni u ah oo HARO disaster account la yiraahdo ama Mogadishu disaster account oo si gooni ah loogu qoondeeyey arrinta iyada in lagu caawiyo dadkaas saad la socotaana dee HARO markasta oo ay dhibaato dhacdo laga soo bilaabo xilligii 2007 ilaa iyo maanta 2011 abaarihii dhacay 2017 oo hadda aan ku jirno abaarihii sanadkan bilowgiisa dhacay waxay ahayd markasta mid u istaagta oo u gurmata dadka dhibaatadu ay soo gaartay maantana waa waajibkeena inaan u gurmano adinka iyo dhammaanteena waxaa waajibkeena ah in aan jeebkeena wax kaga bixino arrinta iyada aan ku dhaqsano insha allah sida ay walaalaha igu horreeyey ay sheegeen waxaan u furnay account GoFundMe account ah oo gooni loogu talagalay arrinta iyada ah sidoo kale websiteka markaad gasho harousa.org markaad gasho waxaad arkaysaa yacni paypalka ayaad ka bixin kartaa ama kaarkaaga intaa isticmaasho sidoo kale xawaaladahaad kusoo diri kartaa accountka hay-adda HARO oo dhammaystiranna qoraalka videogan ka horeeya baa iyadana lagu soo qori doonaa insha allah waad kusoo diri kartaa insha allah waddooyinkaasoo dhan baa ku furan waxaan aada walaalaha ugula dardaarmahayaa inay arrintaa ku dhaqsadaan Brothers, inshallah, let me say this quickly in English. As you know, Somalia and especially the city of Mogadishu was hit by a huge bomb, car bomb, and last Saturday, and a lot of people have died. More than 300 people were reported so far, and as the number is continuing to grow up, and in that sense, also and a lot of people were injured in that incident, and a lot of people are still and you know under the rubble and some of them are still missing and first of all we would like to send our condolences to the victims and their families and our prayers and thoughts are with them inshallah and the also we are today and starting a campaign of raising funds for the people who were affected by that tragedy and inshallah we're opening a GoFundMe account and also you can visit our website you can send it through the money transferring and facilities or organizations like the Habshil and you know and some other you know Hawala and Tawakkal you can send whichever an agency that you can use inshallah also and we have opened a special account and for that and purpose and it's called Mogadishu disaster relief account and you can you will see the number of the account in the writing preceding this video you can also send it through that inshallah so I would like to urge you all of you to participate and take you know do your part to help those who were affected by this tragedy may Allah subhanahu wa ta'ala accept our prayers and may Allah subhanahu wa ta'ala and give the wounded a speedy recovery and give their and the victims and their families a solace and a patience to go and perseverance to go through this difficult time and with that we would like to conclude inshallah jazakumullah khairan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh